موقف عضل وقاطه سياسة لنا سوء عليو دوركي دلني يرادا يقود هام بيش عيسى موسى اي كل هيد شروين او بلاران او قبي اهان دلني يرادو اي كم وقد وطلقونا قبطو ميلا كميدا ديقامدا اي ديقان بيلاها عيسى موسى. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ما أنت أوه مالين جمعة بشمينا أي تهاي تمانكي بشمي فود أي نقصو هاي سو مالين تي قران كان لدي بدلو تهاجي استي تمانكي مي أو أي نقصو دويني نو برواقو يا بشبش سومالان أو سدحي شدن شرستي بس واحد هذا بطلو أفريستن شرستي إن أورهنتي هنقاضة إن وحن لا يهاي جودها شعب غير سومالان إن هبي عديمي halkan oo ah magaalada Hargeysa gaar ahaan hoteelka dhooleere waxa isku yimid ee dhamaan dhalinyarada iyo haldoorka ka soo jeeda gobolada Togdheer, Saaxil, Daadmareed iyo Muradjeex ee ubucdooda iyo xuduntooduna ay tahay ee magaalo Marseeda ee Saaxil halkan waxaan isku nimid inaannu isweydino maadaama lagu jiro xilli kala guura mustaqbalka soo socda halkii ay u jihaysan lahaayeen siyaasad ahaan dhaqan ahaan dhaqaale ahaan bulsho ahaan iyo umad ahaanba sidii loo yigleeli lahaa in la muujiyo ama la sameeyo midnimo iyo isku xid dhalinyarada gudaheeda shirkani inta badan wuxuu khaas u ahaa habliye innamaba dhalinyarada kulankan caawa waxa ka soo baxay saddex qodob oo waaweyn kow in la isku yimaado shir weyn oo ballaaran oo gabi ahaan dhalinyaradu ay ka muuqan doonto laguna qabto meelo ka mid ah deegaamada ay degaan ee beelaha Ciise Muuse laba waxa ka soo baxay in go'aan mideysan laga qaato oo cududa la isku taageero waxa la yiri aqal tiir la'aantii dhisme lama taageen runtii waxa qodobka labaad uu yahay in la mideeyo cududa dhalinyarada si mowqif cad looga qaato siyaasadda lana soo celiyo doorkii dhalinyarada iyo guud ahaan beesha Ciise Muuse ay ku lahayd siyaasadda Soomaaliland intii ka dambeysay xisbigii udubna waxaad moodaa inay ku jireen waxaynu odhan karno kooma siyaasadeed si waxaad moodaa in maanta laga bixi qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la soo dhaweeyo la taageero shirka ay wadaan odayaasha dhaqanka guddida dan iyo duco ee Xaaji Muuse odayga u yahay qurbajoogta kulan ee dalka dibadiisa inooga timid iyo aqalka salaadiinta ee degebi ahaantoodba iyagoo mid ah shir lagu mideysan yahay ee ay wadaan inaanu taageerno dhalinyaro ahaan anaguna aanu soo dhaweyno sidaas ay tahay wixii intaasi ka dambeeya waxaan isla garanay inaanu sameyno oo caawa halkan aanu ka soo saarno gudiyo arrimahaasi falowgareeya ama ka sii shaqeeya wixii caawa ka soo baxay halkana iyaga oo qoraal ah soo saara aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intaasaan ugu talagalnay inaanu la wadaagno shacabka reer Soomaaliland waxaanu keeni doonaa tala midaysan oo lagu aflaxo laguna guulo Soomaalilandna u horseeda barwaaqo waxaanu horseed u nahay inaanu ummada reer Soomaaliland ay noqdaan kuwo hodana isjecel colaadaha iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka lagu jirana dhinacaan iska dhigno kana shaqeyno si lagu gaari lahaa midnimo iyo horumar insha Allah waxaynu u gudbi doonaa sanado badan oo barwaaqo oo nabadeed aad baa u mahadsantahay.